magaalada Kampala gaar ahaan jaamacadda Kampala University waxaa lagu qabtay munaasabad lagu magacdaray todobaadka dhaqanka oo sanadkiiba mar ay qabato jaamacadan sanadkan oo ah sanad aad u xiiso badan ayaa ardayda kala duwan ee ka waxbarta jaamacadda Kampala University oo isugu jiray arday ka kala timid dalalka Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo waxay halkaas ku soo bandhigeen dhaqamo kala duwan oo ay ku soo bandhigeen gudaha jaamacadda Kampala University waxaa qayb ka qaatay munaasabada todobaadka dhaqanka ardayda Soomaaliyeed ee ka waxbarta Kampala University iyadoona ay soo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo cajiib ah oo ay dhammaan jaanta la ruuxeen dadkii daawanayay waxaa madasha ku sugnaa mas'uuliyiin ka socotay maamulka jaamacadda gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala University Dr. Ruux Cali Xaashi gudoomiyihii hore ee ardayda Mudane Cabdikaafi Fareere iyo dadaw kale ardayda Soomaaliyeed ayaana goobta ku soo bandhigay dhaqamo kala duwan gunaad ka xafladda waxaanu aragtidooda waydiinay ardayda jaamacadda Kampala University iyo sida ay u arkaan todobaadka dhaqanka afar maalin kadib waxaanu soo gabagabowbay barnaamijkeenii dhaqanka aan soo bandhigaynay sidoo kale waxaanu mahadcelinayaa gudoomiyaha jaamacadda Kampala University oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyay barnaamijkan soo qabsoomi lahaa waxaan rajaynaynaa guul insha Allah waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad uga mahadceliyo guud ahaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee u taagneed maamuska iyo maaragtay metelada qaranka iyo calanka Soomaaliyeed iyo soo bandhiga maaragtay culture-ka umada Soomaaliyeed leedo aad iyo aad waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo gudoomiyaha jaamacadda Kampala University credit to these people they've been very good people in the performances they've been very good people to the community they haven't had any disturbance to us so thank you so much we wish to invite you the next time and you come and do with us Viva Kampala University. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda ka soo qayb gashay gudoomiyaha jaamacadaha kala duwan ee runtii ardaydii ka qayb qaadatay arintan oo maaraata laf dhabarka u ahayd oo dhor bari maaraata safar u soo gashay meeshan oo xogaa magaalada ka soo yara baxsan runtii waxay tahay inay muujiyeen wadaninimo iyo dan
ummadeed inay matalayaan iyo qaran Soomaaliyeed waxa runtii oo kale u mahadcelinaya tiimkii la shaqeeyay gudoomiye Sardhuux oo runtii laf dhabar u ahayd hawshan qiimaha badan sidoo kale gudoomiye hore jaamacadda Kambale University Mr. Cabdikaafi Farayare waxaan leeyahay dhamaantii ma maasantii waxa gudatay waajib qaran waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo gudoomiyadeena gudoomiye Dhuux Cali Haashi oo aan runtii aaminsanahay muddadii aan soo bilaawnay ilaa maanta waxay ahayd qofka nagu dhiirigelinayay horena noo waday inaan shaqadan si qurux badan u qabanno runtii waxa farxad gooni ah noo ah inaan dalkeena hooyo calankeena Soomaaliya iyo qarankeena matalaynay annagoo aan waxa waaye dad kale taageero keenaynin inaan dhaxdeen inta isla qaanay calankii Soomaaliyeed aan aaminsanahay inaan guul u soo hoynay natiijada soo bixi doontana insha Allah tacala aan rajaynayno in dalkeena kaalimaha koowaad oo ka galo dhammaan asxaabtii aan afartaas maalin waxa waaye barnaamij kale qayb galeenay oo aan runtii isla marnay aqabado badan adkaysi badan isla muujinay si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala sidoo kale waxay u sugnaatay tiimkii ila shaqeynayay ee garabkayga taagnaa waxaa hubaal ah inaanan meel ka soo baxeen haddaana heli lahayn tiimkaasi isku xiran oo jaamacadda dhammaantoodi mas-uuliyiintii oo dhan ay leeyihiin dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ba soo baragtay sidii ugu quruxda badneyd waxaa xusid mudan in Uganda aysan lahayn geel calashan dadkoodu aysan dhaqanin haddana geel nool oo socda aan u keenay taasina ay ka mid tahay waxyaabaha aan kaalinta ku rajaynayno inay maaragtay aan ku galno oo sidoo kale dhaqankeena uu ka mid yahay geel ama xoolaha aan dhaqano kuwa ugu horreeya ay ka mid yihiin waxaan u mahadcelinayaa madaxda kala duwan ee markaas seshinada kala duwan ee jaamacadda iyo sidoo kale seshinada kala duwan ee jaamacadaha Ardo Soomaaliyeed ee dhigtaan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo dhiinka jaamacadda Kambale University oo noo muujiyay garab iyo sidoo kale dhiirigelin aad u qurux badan tiimkii dhaantada tiimkii riwaayadaha dhammaan tiimba gacantu waa qalfoof qalbiga in ka ogahay position fiican baad ku leedihiin qof kasta oo barnaamijkaas ka qayb qaatay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha gudoomiye jaamacadda KU gudoomiye Dhuuxa iyo gudoomiye hore jaamacadda KU Cabdikaafi Farayare oo u soo dhowr adeegeen maalmaha quruxda badneed maalmihii tartankii ahaa maalmihii kaljarkii ahaa ee jaamacadda ay qabanaysay waxa ay soo bandhigeenna hore aan loo arkin waxaa leeyahay ومسنتين محمد عبد الرحمن حسن 40 دلنسن مقالة كمبالا كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وغا اديغ ميل كاستا كو بيحبي لاشا ودر هانا لاغا سو دير ميل ولبا كمامولو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دغمانتا او كو ماري كون هورمري نولشادا دقاله بريمير ولد